horta marka xaaladaha caalamka laga meeshuun xilid bil marina laakiin naga mushkilad ay ka soo korodhay waxa weeyii kor u kaca qiimaha sarifka taas oo ay sababeen in uu soo baxay yaraan uu yiri yahay dollarkii oo ay keentay xarakad laanta iyo suuq laanta ay fadhiga deecaan jirin xarakad badan oo suuq jiray dollar badan soo galay taas waxa keentay inuu qiimihii shilin Soomaaliland ku kor u kaco taana waxa keenaysa markuu dollarku yaraado cashka kaca haduu dollarku batana leenta yaraata waxay soo bilaabatay muddo imika ilaa lix bilood ayuu soo bilaabay dollarkii oo yaraaday oo baahi badan oo inaga maamul wadamada jeerkeena ka jirta dollarkiina soo galay inala qaybsanayaan sida Ethiopia, Djibouti ha waxa ku ka chaadka lacagta chaadka dollar inaga baxday waxa ka qayb qaatay inuu yaraado dollarku ayay ka mid noqotay hay dowladdu deeyay sida dadka qorniga jaadliba sidoo xub bedelinayaa aduu sarifanay sunbu sarifanaya wax xaq loogu malayn leeyahay jooji oo waa maciisha soo galisa dalkii oo dowladdu casuur ka helayso hay waani may wey socda haddana mar walba waxa ay yar baahida dollar ba ka badan inuu qabo hay dollar ba lagu bedelay lagu geeyay ha beri hore ahayd imi kuma dabal kuma soo dhawaan la dhowr sanaba imi kuma dollar hay waa ka qayb kaliyeed ma hayn waxa kala soo baxay nuugayaal wax la yiraa oo mobilka ka dhex nuuga lacag tira soo gashay oo dib dollarkii suuqa uu la wareegay qiimo qaali ku raadinayo oo dhalinyaro oo mobilkii lacagtii ma laga sarifay halkii qofkii awl cash haystay baahid caadiga qabay uu sarifan jiray waxa jirayna ma yarro cash loogu wada shubay mobayladii familyada oo ka deeyay bris deen aan dar saqad ka raadinaya waxay sameeyaan inay sidaad boqolka dollar ku soo galaba 20 qof oo diyaar haba degdeg ula baxay aniga oo sarif la kala bixi kariin anoo arkay boqol dollar mobilkayga soo galay lama bixi karo markaaba 10 qof baa 20 dollar boobaya hay dibna suuqiba ugu soo iibinayaan isagoo banku ku dadaalaya mar walba inuu wax ka qabto xitaa yareeyay imiga sida nuuguhu wax ula baxayo weli waxaan qaba hadii aanu banku ka shaqeynayn qiimo u dhigista hoos u dhiga dollarka iyo cashkadii inuu inagaga bedan lahaaba dollar ee maanta ka bixiyo qiimaha sarifku maraya uu kor u dhaafi lahaa ee marba waxa la tacaalaya waa banka ayaa la dadaalaya hay shan jeer markuu nuugu ku eego mar lixaadka haduu waayay hadduu helo ka xirmaya ka arko dhibaatada ugu weyn waa nuugi hay mobilka dhexdiisi hayu dhex dhufanaya marka imika aniga qof 10 dollar iga sarif dollar uu doonayo cash ma rabo marka imika qof 10 dollar iga sarifto yaano arkayo isla markaaba la baxaya ayuu suuqa la soo gelaya oo qiimihii suuqa maray qiimaha ay ku raadinay isagoo og baahida dollar yar ayuu oranay hebel bay igu dhintay inta ma igu siinaysa isagoo sarif flash isku qaraacay kan ba 2000 ugu darayo kan ba 1000 ugu darayo taas waxa keenay saadi xir bar ha sida hay ku horta waxa kamida nuugahaas oo culays kugu badan ugu haya iyo chaadko isaguna dollar lagu diro hay waxa kala dano inta kala waynta Niger waxa kala ku ka ah iskuulka dollar laga rabo caafimaadkii oo dhan dollar laga rabo meesha tagta oo kulay 100 dollar baan ku diray soo raac inta haysa kiradii guriga ciidankii iyo guriga kiradii ku jireen markuu sheerki soo qaato kiradii laga rabo dollar danyartiide ninkii iskuul bixinaya dollar baa laga rabaa kii haduu ilmo yar dhaqtar geeyay wuxuu leeyahay kaashka qiimo been uu sheegaya haddaad 20 dollar skeen buu leeyahay soo dir mushkiladu weyn waa meelahan caafimaadada ee bareefadka dadku haystaan oo dawladduna wax ka qabatay ha dhaqtarrada ku dhig iskuulada wax alla waxay noqotay oo ta kale jirta baan kasto bareefad shini Soomaaliland ma qabto baan dalka ku yaala dollar haddaad baan gasho 20 dollar u dhigto 1 dollar de cash ma diri kartid waa ina dollar soo hesha jaamacad haddaad shubayso ma qaadanayso shini Soomaaliland dawladdu markaa nuugiyo waxaan ma waxaas oo dhan wax laga qabtay weeye Saad Cali Shirow maanta dhaweeyay shirki jireed banka wada qabteen uu soo hadal qaaday arrimaha in lagu qaato laakiin waa in dabagal dawladdu ku sameysatay meedhiyo ka yidhaahin laakiin waa in loo sameeyo guddi dabagasho oo guriga iskuulka iga qaada dollarka aan soo shaga markuu kaashiga qaaday in la xiro albaabada loo xiro
دولار بالغ رفا قف كده مليار يا قف هادو كله كتير هادو المير عافمات جيان كده دكتور المير عافمات هادو جي المير عافمات دكتور هادو جي نيو سكده واحد كله هاي بقولت كتير عافمات بيل مير جيسو دولار كم بقول بسكول بعد المير ودرت هذا العقد تو خلاص الله صدم دولار صدم بقول أبغى كده كده دولار يسكول واحد دولار لو دولار ديا وديه يسوي ثمن لقود بقول تو خير مركب أدو لودن لو يرادي يثوب يدهم كتور وادي كاركة بيت دوري ثمكم ما مريسا بقول كده دولار تي أدو قلبي في صدور كوك قليل بكون نقدي لكن مشكلة دي حوي ينعك باهي دي نقدر حلقه حلو دولار حلقه حلو رجنا هرت إن دي علاس لسارة ملان برفضة ده واحد كست سمية هذا يسكول تي يا واحد كست تايبا يا تي عفمة تايبا هكلاه وين نوبي هي سيدنا نيم كوبان كوبا ده ونسي نوبي واحد كمان يا بانكرو وين ندير حقا سودا يا دولار وسوق كوكابوتش وأول بس ودين شريدي بانكو هذا لو شيرينونا شقيننا برورو لا مليون يقول تقلا دولار لكن في هذا أبال كوكو بدو حنا هنا وبا بانك هذا مظلوم